فيصل على ورابه قدوميها حسبق عدالته دريال كوعد وحالي كقيب قلي برمامج كلابه كاسو سؤال لقوه يدين يي ايا وحو مدحوينا سومالنا كويد يي ننتي هوقانك دالك وهيي ودبوع لي دالك وحانو شاقين كو احترامي ان انت وقتي كي سكاردي قدوميها يا وحو شاقين وحي سومالنا كتاك انت هاي تهي صغير انت هاي تنازلك وحانو تصالو سوقاتين او قلادين قدوميها يا كوميشن ايسان كو كالسونين اسلام مركزنا هاتنا يدورو شوين كقبانيان gudoomiyaha ayaa waxa soo kala sharci darro ku tilmaamay xariiqda xukuumadda Soomaaliland uu geysanayso musharaxiinta ee waayadan dambe soo badanayay Soomaaliland qoladeedu waxa weeye intii yimid maamulkani dib ma oran karno horay socod bay keentay gudaha dibadda laakiin waxaanu anagu xeerina wax ka soo horaysanaa jirtaana Soomaaliland ayaana midaya marka waxa soo shabada ma samaynayno kulankii kursiga fadhiya si aanu magalaan saaray nabad aan haysanayo midnimada dadkeega aanu qadaas u geynin taas waa taa keentay inaanu ogolaano commission aanu raali ka ahayn iyo gudoomiye commission aanu raali ahayn taas waa taa keentay inaanu iska aamusno tiyo musharaxiintii la xilxiliyo waxaan arkinaana inay dawladda Soomaaliland tahay inay doorasho timaado loo konsalkeeyo baarlamaanka Soomaaliya Soomaaliya yidu in fact ma jirto wax Soomaali ay raaha oo soo internet software tahaysata ma jirto waxa lagu degdegay in la ixtiraafo waxa la doonayo in magac laga sameeyo sida international intervention ku dhici laha oo ciidamada loo keen laha ayaa loo baahan dawlad legitimate magacaydiisa ta laakiin ma oran karno dal Soomaaliyeed oo iska daa international in haysto software natiiga من تين الصفر تايس ده مجرتو إذا أنا وحوي ضبط شانس بس وماريو شانس كحسن الشيخ بوها ومركا أدي أد أد إنترناش كومنتو أي كريشي وين كده مع سنوات ما دام واحد من إليتا إنتاج ولا ضلك إنتاج ولنسن شوي حالتي سلا صعبة تاس وحكي كانت إنسي دك ده الله اعترافه كم في أي سن كمو في عزيزن وحاجة دمي فرماجو فرماجنا واحد مهدام يهي من أجندا حمسة دلها وراركة تلفيشة كما دحبنا نستار